booliska dalka Mareykanka ayaa daawado ku soo oogay 4 qof oo ah mulkiilayaasha bogga internetka ah oo la sheegay in ay dadka lagu baado lagana qaado lacago sharci darro ah. Boggan ayaa lagu magacaabaa mugshot.com waxaana la geliyaa sawirada dadka ay booliisku xidhaan, kadibna waxaa lagu rakaateeyaa in ay bixiyaan lacag. Sawirka iyo macluumaadkooda looga soo saaro bogga. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen inay lacag ka qaateen dad gaadhaya 5,700 qof, iyaga oo ka helaya lacag dhan 2 milyan oo dollar. Xeerilaaliyaha California ayaa yidhi dadka aan iska bixin karin lacagta waxa ay dhib la kulmaan marka ay shaqooyinka raadsanayaan ama ay bilaabayaan xidhiidh cusub oo lamaane, isaga oo ula jeeda in dadka ay shaqada ka raadsadaan ay macluumaadkooda qofka ka arkayaan bogga, kadibna laga yaabo inay sidaa shaqadii ku waayo. Dadka qaarkood oo sawiradooda lasoo dhigay ayaa waxaa laga yaabaa inay booliska ay u xidheen si khalad ah ama xitaa wax dembi ah lagu waayey kadib markii ay xidheen, balse boggu waxa uu yeelay bar madow oo sumcadda qofka ah. Nimankan dacwadaha lagu soo oogay ayaa waxa ay kala yihiin Thomas Kase, Kashira Fidia, Bahaifi, Difar Yusid iyo Sahara Said. Waxaa dadka lagu dhiirigeliyay in ay dacwada keensadaan haddii uu jiro qof lacagtaas laga qaaday, hadhowna maxkamadda horteeda uu markhaati ka furo. Inkasta oo la xidhay mulkiilayaasha boggan, haddana boggii weli hawada ayaa uu ku jiraa. Najaax Cabdi Maxamed, Telefishinka Caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.